dadaalada biidhaaminta ah oo ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha ee magaalada beledweyne ayaa waxa ay maanta biyo gaarsiiyeen deegaano hoos yimaada magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ee hirshabeelle. Guddiga oo iskugu jira culimo uddiin iyo ganacsato ayaa sheegan in shacabka deegaanada qaar ay wajahayaan dhibaatooyin ay ugu horreyso biyarid, waxaana dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamka iyo maamulka hirshabeelle ay ugu baaqeen dadka ay la soo gaaraan gargaar degdeg ah. Giyada Farbakalley iyo Maxamuud Gacal, siddeeddaas goobood ayaan maanta waxaan geynaynaa biyo nadiif ah. Shalay maalinta sabtidaana waxaan gaarsiinay biyo nadiif ah iyadana 8 kala booyadood ee galbeedka magaalada Beledweyne. Insha allah guddiga gurmadka abaaraha wuxuu u taagan yahay dadkaas walaalaha ah ee naf iyo maalba ay maarta maxay dhaafeen naf, biyana ma lahan, baadna ma lahan. Qofka aad u tagtadna waxa ugu horreeya ku weydiinaya waxa waaye biyo. Wabacad, waxaa halkan taagan waa guddigii gurmadka abaaraha. Saaki waad arkaysaan, booyada ayaan maaragtay hoos taagannahay. Waxaan u diraynaa dad iyo duunyo tabaalaysan, dad iyo duunyo tabaalaysan oo dhammaan gobolka ah. Hadda korna waa dirnay ilaa 65 booyadood ayaan dirnay. Marka waxaa loo baahan yahay gurmad kale oo waxbixinaha loo baahan yahay. Dadkana dhagaysanayo, dadku ma sinno. Wallaahu fadala bacdukum calaa bacdin ayuu Ilaahay leeyahay. Dadka Ilaahay wax siiyey inay yacni mutaqaanaa ay wax la baxaana la rabaa ay dadka yacni u gargaaraan. Intaan isku gargaarayna ayuu Ilaahay noo gargaaraya. Marka waxaa loo baahan yahay dadkaas inaan gargaarno. Watacaawanuu calaa albirri waattaqwa, ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga iyo taqwada iskugu kaalmeeya. Walaa tacaawanuu calaa alithmi waalcudwaan, yaan layskugu kaalmaynin dembi gal iyo colaytan. Marka dadka allah wax siiyey waxaan cod gaaban iyo cod dheerba yacni mutqaana aan ku gaarsiinaynaa dadkaas in loo soo deegaanada Matawan iyo Maxaas iyo Beledweyne oo ah meelaha ay abaaraha inta badan ay ka jiraan ayay ka socdaan biyo dhaaminta ay wadaan guddiga gurmadka abaaraha ee Beledweyne. Cabdiqani Cali Quality, warbaahinta City, Beledweyne. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.